طبعاً سنة وحي اللي اسكا قدلي لها الله سعانو هل مالين بيدلي يعني يكو ولا بس ساعد بيدلان بقولك كون أنين هذا إلا دقا لمان إلا يا عين لا يان كما تقام داتي عير قابت دقان إيساد ورطا نمان لو قلي كرو يانين عمامة ياري نمان وقلي كرو يان نمان ودوان كرو ورطا ما هيتاكو بشاريست انت أنا واحد دير عيدا ماذا بيشا تشوغا عيدا ما لو دوان كرو يقرا ما عيدا ما لقلي كرنا ما عيدا ما لبربرين كرو أو نحضو ذو خلاف وإمان كرنا ما أها تاسنا أورت وين دو قتان وحندونا يا إنان أشيغو عيدا ماذا يدقرنك عيدا ماذا يدقرنك وحن أتصنا يا بشا بالسفر إناني دقال قلي بشا بالسفر دفاع يدين حدا بشا بالسفر لما تشير با دقال لقاضة لما دا تشيرنا دقال كاللقاضة ولقو قولي استاه بشا بالسفر لما هو ضي لاضح هرتوا بشا قيري ده لما هو ضينا وي لاضح قول آن ولقيت تقن بي لاضح لكن هو لما ما المودو كتشرة هدي غير انك قرن كل بدا او شك في ايدي استو واقول لكن هو حابا نرخى يابا نما كيبول لان او يروح خاتم الا اذا ما تشوفش وحي هذا هدي ما يقول ما انت 8 مليون بحيي انا اقول اللي بعتين مليون بانو بحيي هدي يقول ما انت دينتي انا اقول اواردي مني وحي هذا تضبيه طبعا حلبان مثل تضبيه لما تم حلبان بان لو تشوغا مقال الله الله سعره ماذا حوينك حيين كي يجي بأي يمي نما كدو البهانتنا بيك إلا مركي وربا عقل ما يلاهيني دو البهانتا هي قبيل آن أفريكا دا وقلت غي أول ليبيريانا ووينياك اللي رادو قبيل كا ووينياك اللي رادو وا قبيل والوالون ليبيريانكا وكدويه markay liberiyanku isu soo dhameeyaan ee birta iska soo aslaan ee faashka isku soo wada gamaadaan ayaa qabiilkan ayaa kala wadaa een wariyako markaas ay qabiilada dhowr iyo toddoba qabiilo kala u yimaado ma sidaan aanu qolo kala weeshish la yiraado aanu dagaalku qaano tabaytana marka qolada kala dagaalka kula qaadaan ee dagaalka jabiyaan ayaa qoladana dagaalka kaga baxday tan iyaga isdile marka dagaalka laga baxo ee lagaga baxo ayaa qabiilkan ayaa kale aqalku ku soo dega oo meedkooda uu xarar beelo oo waxa weeye meel walba bulacada dhigooda raaco oo la kala aasi kar weeyo dhulbaantana waa in ka qabiilka la yiraahdo weeyaan ee liberiyanka qabiilka weeyaan dhulbaante durbaan beena loo tumaa hartiyo marka sa way gunnimo dagaalamaan maalinta dabadeedtana ya maalinta way gunnimo dagaalamaan si aan qof dambe dunida ugaga noolaanaynin si aanay adduunkan ku sii noolaanaynin si aanay ummadan hadhow dib isu helaynin ayay u dagaalamaan oo gunnimo ah oo cidiyad jab ah oo lafad jab ah oo dadnimo xumo ah oo damir xuma ah ayaa horta u dagaalama waata maanta taagan bal maanta ninka dhulbahaante ee intuu soo dhaqaaqo xitaa hadday dhulbahaante lascaano somaliland iyadoo ah ay yidhahdeen maanta walaalayaalo raali gelin baanu bixinayna isaaq raali gelin baanu siinayna qalad baa naga dhacay wixii aanu dilay dilay wixii kale bad qaban nabad qabana waa kuwan hadday yidhaahdaan xitaa sidee bay ugu noolaanayaanse sidee bay ula noolaan karaan qof isaaq oo su'aal is weydiin boqolka sannadood ee soo socda qof isaaqi ma maqli karo magaca darwiish ama dhulbahaante ma maqli karo nabad kasta iyo wanaag kasta iyo ciidan kasta haddii la keeno ninka dhulbahaanta ee lagu arka hargeysa burco berbera ceergaabo gabile waa la dilay
deegan isaaq degan yahay ninka lagu arko waa la dilaya waliba hadaan u nahay habar jeclo dhul aanu leena xitaa kaanu dhalay ee dhul bahante wallahi waa dilayna hadaan u inda saarno waa dilayna xaqiiqda dhabtaa baan idin sheegay marka horta maanta ninna yaanu ku fakarin dhul bahante qaar baan arkaya dhul bahante ah oo aad u cabaadaya oo tolaayeyda haya oo bobaada haya oo annagoo farta ku galbinaynaanu soomaaliya laas caalood keenayna isaaq waxa way bal ninka ugu deegaanka badanayd isaaq wada deegaan bal warniyo weede mashale baad waaleed mise imikaad waalanta ma bahal baa tahayo ma dhiigyacad baa tahayo bahalka dhiigyacabkaaba markuu laba neef cuno buu dherag la jibsaa musuu qayla ku dhuftaa baalada kalena waxba kama siiyo baaladii kale u yimaado bahalada kalea dila ila been buu u shago cunto uu cunay buu ugu yeedhay war ma bahaladaasaad tihiin waa maxay acdaadku miyaadaan rag ahayn miyaadaan ahee rag ahayn cabaadkan iyo calaacalkan iyo deegaan baan wadaagnaa sidaan baan u nahay war maxaa kugu dhacay maxaa kugu dhacay anu ber hore waxaan idinku ihi afar laba cosho idinka haday orodku xaarkii nin baa wuxuu ii isha cumarka lulataan arka intaasoo sannadood baan hubkayga kugu ilaalinayay 18 sannadood anigoo nabad kugula jooga dalkaaga iyo deegaankaaga cadow soo gelisay qabiilaysan askariga adiga ku ilaalinaya aabihii aawadaa u dhintay isagoo kaa maanta aad inaadeerka ku shagtay uu ku gumaysanaya shalay oo aan kaa kiciyey ayaad inankii aabihii ku ilaalinaya maanta intaad dishay baad aniga weliba ii soo sawirtay khaatima state of somaliya leh khaatima state leh intaad soo qabata miyaan rag qaban jirin miyaan raggu istiri jirin miyaan dagaalka ila sixirkii ololkaad adeegsatay miyaan sixirka lagaaga dambayn karin miyaan xabadda lagaaga dambaynayni war ninka raggaay sida ragga wuxu dilaa ninka raggaay sida ragga ayuu wuxu qabtaa ragga ka yeela nin ragga oo maxbuus qabtay wuu gobonnimo soora ee ma goban ma gunnimo dilo idukuna maanta 33 xeer ee soomaali ku dhaqanto hal mid maanta kuma lihidin hal mid diinta islaamkana waxaad ku leedihin maanta ma jirto hadday diin islaam noqoto hadday xeer soomaaliyeed noqoto hadday xeer caalam noqoto maanta adduunka waji ku yaal ma jiro marnaba ha ku fakarin inaad wanaag hesho marnaba ha ku fakarin waadigaa maanta adiga xabadda isula galan hal afar sarkaal baad iska dishay durdabo tamanaga idinka laynay sidaa adi makaba isu laysa saraakiishaad u laynaysa salina isu dilays wata kullu nafsin daa'iqatu lmowt kullu nafsin daa'iqatu lmowt kullu nafsin daa'iqatu lmowt shalay baad waalad mise maantaad waalad haye durdabo kaa raggaaga hadlaynaysa saraakiishaadi yacni dee ma junuun falan baad ma junuun falan ayaad qofkuna markuu majnuun falan yahay oo maalin wax yar guul yar gaaray ilaa nebi aadan bacdabadii maanta waxtee shan iyo labaatan kilomitr oo inaad waa dhulkaagii dhulkuna waa somaliland mida kale sixir baad nagu afuufteen ma sixir baanu dhul maanta idinku naqaanay xabad baanu idinku naqaanay rag nagala dagaalamaan idinku naqaanay ma sixir baanu idinku naqaanay haddaanu maadanina sixirolayaada bar horaan shaadeeda ka xadi lahayn ma sixir bay inaga dhexeeyey dagaal bay inaga dhexan jireen weligeenbe ma cirfiidyo baynu soo adeegsan jirnay gudha iyo waxa weeye afyub iyo ximran midhan baynu soo adeegsan jirnay weligeenbe subaynaan adeegsanin taasna adaa galay maanta ee waxaad ka heshaa annagaa noo sheegi taana adaa galay waxaad ka hesha aniga waxbaha naga sii
وي الباب على قراعين باكر يا وحبا هنغسي انا غرن انا رغنا قواتين رن انا رغنا ليسين ديدي من كو على علمين كو هي على علمين حتى نوشو دا كورن من واحد كيشانو انا غنا كيلنا كو انا با واهينا يغو بكمانانا بانو هينا لكن واحد كيشانو كيلنا واحد كيشو ايانو هي كيلنا انو لكن هنا نقصد أنا قوي ساق إن أنا كنا نبض بنو هاي سا قلنا من نقطة أنا قوي ساق إن أنا جوجل خلاص سفر يسنا هنا نقصد أنا قوي ساق إن أنا كنا نروح في دعاء دعاء هنا نقصد أنا قوي ساق إن أنا كنا نروح نبض بالناس اللي نقوله والله النفط هذا بيمش هنا نقصد هنا كفكر وحكالا ليا غير كان كذا شيء أي ساق له سيدة أرضاي غير شخص حاكم كل شيء دولة ده هذا نقطة نقوم دعوة